kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Al Media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe sar gombolka furud daawar kii ugu dambeeyay waa subaxnimo Isniin ah. Qodobka xasaasiga ah noo soo socda fadlan nala joog. Madaxweyne farmaajo oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya sida uu muddo kordhin ugu heli lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina culays aad u culus saaray gudoomiye Mursal. Madaxweyne farmaajo oo gudoomiye Mursal iyo Muude ku qasbaya in ay sameeyaan muddo kordhin isla markaasina gacantaag ahi ee baarlamaanka gudihiisa. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu bilaabay cadaadis uu saarayo gudoomka golaha shacabka si ay muddo kordhin 2 sano ay ugu sameeyaan inta uusan ku dhawaaqin ra-iisul wasaarihiisa cusub maadaama uu ogyahay in marnaba aan kalsooni la sii doonin. Madaxweyne farmaajo ayaa ogaaday mooshinada laga wado kumana kalsoono in loo ansixin doono ra-iisul wasaaraha cusub oo soo waday, isla markaasina waxaa macquul ahi in xildhibaano mucaarad ahi ay soo buux dhaafiyaan isla markaasina aysan marnaba ansixin ra-iisul wasaarihiisa cusub. Lama oga gudoomiye Mursal iyo Muude in cadaadiska saaran awgiis ay sameynayaan muddo kordhin gacantaag ahi sida ay hadda ka hor u sameeyeen mooshin ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyadoo aan la marsiinin habraacii loo baahnaa isla markaasina inta badan aan sharci darro lagu tilmaamay. Madaxweyne farmaajo ayaa wada kulamo xiriir ahi oo ula qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka. Saasaanta ayaa u muuqata in madaxweyne farmaajo xilka ka degi rabo maadaama arrinta oo sharci jibinta ah ay kusoo badatay isla markaasina aan marnaba loo dulqaadi karin. Si kastaba ha ahaatee, Muude iyo Mursal oo si weyn ugu cabsaday isla markaasina amarada madaxweyne farmaajo u fuliya ayaa laga yaabaa in golaha shacabka ay mar qura keenaan mooshin xilli kororsi ah isla markaasina gacantaaga loo sameeyo. Hase ahaatee, lama oga in xildhibaanada kasoo horjeedo ee mucaaradka inay khiyaanaan isla markaasina ayaga isballansadaan ay si toose u furtaan baarlamaanka isla markaasina gacantaag ay sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo rabitaankiisa iyo dastuurka oo aanan marnaba uusan ku dhaqmaynin ayaa adduunka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo in marnaba uusan ilaalinaynin dastuurka dalka u yaala uu adeegsanayo Mursal iyo Muude. Dhinaca kale, xog xasaasiya yuu ahaa bartilmaameedkii qaraxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya macluumaad laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan afafka hore ee xore ciidan ee ku taala agagaarka garoonka stadium Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsanayo gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa waxaa fuliyey ruux naftiis xaliiga ah, kaas oo beegsaday xero ay leeyihiin militariga Soomaaliya. Ilaa 10 qofood ayaa ku dhimatay qaraxaana isugu jira askar iyo shacab, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 20 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay. Xerada la weeraray ayaa waxaa degan taliska 12 Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana halka laga hago howlgallada ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab ee ciidamadaasi ka fuliyaan gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay ogaatay calaamada media, bartilmaameedka weerarka loo adeegsaday qaraxa ayaa ahaa mid lala damacsanaa taliyaha ciidanka guntada 27 ee Abriil, Jeneraal Maxamed Axmed Dareedisha, oo la sheegay inuu ku wajahnaa xerada inta uusan dhicin qaraxa. Waxaana lasoo wariyey inuu ku dhintay darawalkii waday gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu dhaawac halis ahi soo gaaray taliyaha xerada la weeraray oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Garaad Xasan Dhuux. Sida aan xogta ku helayno, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo si weyn jugtiisa looga maqlayay xaafada dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana ay shaacisay inay rabtay inay ku wiiqdo awoodda qeybta 27 ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, 13 bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii qarax kan lamid ahay oo ka badbaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Odawaa Yuusuf Raage, kaas oo ka dhacay intuu dhexaysay isgooyska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaraxyada isdaba joog ay noqdeen, isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa sii badinaya qaraxyada ay ku beegsanayaan ciidamada xoogga. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Kenya oo joojisa gebi ahaanba duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in ay joojiso duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho sababo aan la shaacin kadib markii war ka soo baxay maamulka shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Luanda, Muqdisho, Khartuum iyo Mabuuto. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd 8 dal ee qaaradda Afrika oo lagu yiri war ka soo baxay shirkadda. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay soo sheegi doonto haddii ay mar kale dib ugu soo laabato magaalooyinka aan la soo sheegnay. Raali ahaada warkayna duhurnimo ayaan waxaan ku sheegnay maalin Axad ahay ma ahayn ee waa maalin Sabtiye. Kusoo dhawaada qodobka xasaasiga: Xayra farmaajo 4 bilood igama dambeyn ayuu waaba, haddii uu nasiib leeyahay shaqana waa ku socotaa. Xayra uu hanjabay madaxweyne farmaajo Fadi Yaasin inuu la dagaalami doono isla markaasina sida ay u rideen uu ka arsan doono. Xayra oo soo laba kacleeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Xayra oo shaqada laga ceyriyey ayaa
maalmihii la soo dhaafay waxa uu kulamo gaar gaar ah la qaatay qaar ka mid ah saaxiibadiisa gaarka ahi eheladiisa saaxiibadiisa uu ku lahaa beesha caalamka uu iyagana khadka telefoonka uu kula hadlay xildhibaano wasiiro si weyn u taageersan isla markaasna siyaasad xooggan uu ku leeyahay gudaha magaalada muqdisho kulamadaasi ayaa xasan cali kheyre waxa uu ku sheegay in uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhacna madaxweyne farmaajo kulamadaasi ayaa xasan cali kheyre waxa uu ku sheegay in uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne farmaajo iyo waxa uu ku sheegay kuwa uu ku adeegto oo uula jeedo fahad yaasiin kheyre ayaa sheegay in uu dhowaan u guuri doono guri cusub oo ay hadda ku socoto qalabayntiisa kadibna uu si buuxda u bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah farmaajo iyo fahad yaasiin asigoo la hadlaya saaxiibadiisa qaar ee ku dhowdhow ayaa waxa uu yidhi wallaahi ayaan ku dhaartay ninkaasi aniga ayaa idinka aqaano waa madaxweyne farmaaje waxa uuna shabahaa qof aan siyaasadba waxba ka aqoonin waxaanse idin sheegayaa in uusan iga dambayn doonin wax ka badan dhowr bilood ugu badnaan afar bilood sidaasi ayuu ku yidhi xasan cali kheyre oo la hadlaya saaxiibadiisa u dhowdhow ee gaarka ahi kheyre ayaa sidoo kale u sheegay saaxiibadiisa in dowladda soomaaliya ay halkan kusoo gaartay dulqaad uu u dulqaatay talaxumida aqoondarrida iyo go-aan la-aanta farmaajo waxa uu yidhi haddii aysan dulqaadkayga ahaan lahayn mar hore ayaa lagu kala tegi lahaa dowladnimada soomaaliya laakiin waxaa ku kalsoonahay in ummadda soomaaliyeed ay iyagu baran doonaan waxa ay ku sameeyeen fahad yaasiin iyo farmaajo xasan cali kheyre ayaa durbadiiba bilaabay dagaal qorshaysan oo ay ku jirto farsamo oo uu ku qaadayo farmaajo waxa uu si joogto ahi warar kala duwan u siiyaa beesha caalamka oo la xiriirta sirta uu ka hayo madaxweyne farmaajo taas ayaana keentay in qaar ka mid ahi xukuumadda farmaajo la doonayo in xilligani la saaro cunaqabateyn caalami ah sida aan wararkayna shala ku sheegnay cunaqabateyn caalami ayaa ku socoto xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya dhanka kale xasan cali kheyre ayaa u sheegay beesha uu kasoo jeedo in uu isku diyaarinayo in uu ku tartamo kursiga madaxweyne farmaajo marka la gaaro xilliga doorashooyinka xasan cali kheyre ayaa ay ka go-an tahay inuu farmaajo iyo fahad yaasiin uu soo dhigo meel cidla ahi inta aanba la gaarin xilliga doorashooyinka si kastaba ha ahaatee xasan cali kheyre oo farsamo aad u xoogan yaqaano isla markaasina siyaasiyiinta magaalada muqdisho kasoo horjeedo aad u kala bartay ayaa iminka waxa uu doonayaa booloshii ay xirxireen fahad yaasiin iyo farmaajo inuu furfuro isla markaasina meel cidla ahi uu soo dhigo inta aanba doorashada la gaarin marka doorashada la gaarin oo isku soo sharaxo xilka madaxtinimada qaranka soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya sababta uu madaxweyne farmaajo uga reebay sabriye liiska xubnaha guddiga farsamada waa wasiirka arrimaha gudaha madaxweyne farmaajo ayaa ka reebay wasiirka arrimaha gudaha dalka liiska guddiga farsamo ee ka qaybgalaya shirka dhuusamareeb kaasi oo lagu wado in uu toddobaadka dambe ka furmo caasimada galmudug ee dhuusamareeb xog ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in sababta madaxweyne farmaajo uu wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriye ugu reebay liiskaasi ay tahay in saaxiibo dhow ay ahaayeen ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee xasan cali kheyre sabriye ayaa ka mid ahaa wasiirada sida xooggan uga horyimid riditaankii xasan cali kheyre waxaana tan iyo markaasi uusan tegin dhowr kulan oo ay yeesheen golaha wasiirada xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in farmaajo uu ka cabsi qabo in loo daba maro arrimaha doorashooyinka oo ay horay isugu fahmi waayeen xasan cali kheyre taasi oo keentay in xukuumaddiisu ay meesha ka baxdo isla markaasna gebi ahaanba ra-iisul wasaare iyo asxaabtiisaba la eriyo golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa dhowaan ansixiyay xubnaha guddiga farsamo ee ka tala bixinta hanaanka doorashada dalka oo ay qayb ka ahaayeen heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuusamareeb kuwaasi oo ka kala socda dowladda federaalka maamulada dalka iyo iyo gobolka banaadir farmaajo ayaa si toosa usoo magacaabay xubnaha dowladda federaalka ee guddigaasi isagoona kusoo daray shaqsi ay saaxiibo dhow ahaan jireen axmed madoobe oo ay sanadihii u dambeeyey si weyn isku hayeen inkasta oo heshiis hordhacahi ay ku gaareen shirka dhuusamareeb madaxweyne farmaajo ayaa xilligaani u arka in aan loo dhaafin arrimaha doorashooyinka oo loo daba fadhiisto xilli la fahamsan yahay in ay filla soomaaliya ay waddo qorsho muddo kororsi ugu samaynayso madaxweyne farmaajo xaalka soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe u muuqda mid sii cakiran taasi oo ay keentay xiisadda ka dhalatay doorashooyinkii iyo tallaabooyinkii farmaajo ee xilligani kala guurka ahi oo abuuray jahwareer siyaasadeed isla markaasina qalqal gelinaya dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu ciyaarayaa siyaasad aad u culus isla markaasina waxa uu doonayaa in waqtiga loo kordhiyo shirka dhuusamareebna ma doonayo wufuudda u dirsanayo in ay gadaashiisa ka hadlaan arrimaha doorashooyinka